وينو كرا إنا ندوك إنا حرايسنا ما كودير هنا إنا هذا إنا وإنا ودا قاعنا وما تكلنا وإنا ديا إلهي إلهي هيسكوك إن سواه مهيو إلهي هيسكوك إن أن كل هالشيء إنه إنا وهم هذا قبسنا هذه أذن ما سنتين هذه هالك كان إنا نبادل هماك هي محل نبادل وين يمد ناي subax iyo xogaabaan u dhaxaysiinay waa toosnay waxa aragteen aniga nuux oo calaamada dabashido oo magaalada ay jabuuti xalna waa soo galay adduunku wuu yaaban yahay kuwa badan markeena hoydiiya waxaanu haddee dhulkayga oo nahay dadka iyagan waa luuninay marka jacaylka iyo soo dhaweynta iyo wax la noo qabtay ma cabiri karo ilaahay baana ilaaliya ummadda iyana waa dhex joognaa marka sharafta idinkaa noo yeelay maxamed baan laadnay dhul soomaaliyeed baa ahayd oo kolley waa lanagu soo dhawey waa aragteen halkan markaanu dhibinnaa dhowma iskuma dhowaa oo adduunka arkaya maxaa mahalle dad ree jabuuti ummadda halku ku nool dareenka ay noo hayaan soo dhaweynta ay noo maaragtay nagu soo dhaweeyeen oo ah runtii markaan dadka la sheekaysano mid la leeyahay waa niyo maxaa la raagteen miya mar hore timaadaan marka walaalayaal aada iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhaweyntaan soo dhaweyneysaan iyo sharaftaad noo yeesheen waxaanu qaadanay kelimad la yidhaahdo hogaamiye hogaanku waa kan awrka ku xidhan qulayntiinii maaragtay awrka garamiya hogaanka xadhigaad haysee hogaankeed hayso haddaad sii dayso ta awrkuu iska tegaya micno weyn aad uma lihin waa intaa yare xadhigaa hayso wey haddaad la lunto waxmaad keenin marka hogaanku mas-uuliyad baa la saaray inuu meel wax gaadhsiiyo marka reerka la furo ee awrkaa la dejiyo ninkii hogaanka hayay wuu faruu ka qaadaya waxaan asiidna marka meeshii aan dejin lahayn iyo sidii loo gaadhsiin lahaa haddayna cid sugaysaa jirin waxba kama jiraan caawa waxaan anta tusteen waxa weeye dareenkan waad rabtaan in uu meel gaadho soma maasha allah dhismaha iyaga udubdhaxaadka dee intii reer miyigii waa garanaysaa udubdhaxaadka iyo dhigaha iyo aloolka iyo waxaad garanaysaa soma waa garanaysaa hadda maan saarin wax kale udubdhaxaadka iyagu waxa weeye waa muhiim soomaaha waa meel adag weeye waxay ku fadhidaa fikirka iyagu wuxuu ku fadhiyaa midnimo midnimo marka waxayna weydiiyey iyay midnima wax yeeshay oo halka fadhiya cidna laakiin midnima waa inoo wada dan sooma haddaydaan midnimo hayn meel ma gaadhi karo halkay ka bilaabmayso halkaad ku nooshahay ciddaad la nooshahay gurigaaga inta ku xeersan midnimo waa inaad ka raadisaa marka hore nabadgelyadaada noloshaada dhaqankaagu midnimadaasaa hogaaminaysa waxaan idinka filaynaa oo dee soo dhaweyntii inaan ka garanaynaay ku baashaala gabagi halka laga tirinay ku baashaala waa beled khayr qabe waa kii ninki lahaa nabadgelyada ku baashaala aad haysataan midnimana abuura
دحدي إنه من نبع كذا لا أتي كذا لو يعطي كاري بين هوي ينال سكورير من هوي سكورير مين هوي سكورير مين واي يدا أوباهن قد يدا أوباهن من نبع أوباه أنا يوم كان يقول أنت يا ماذا حسكت فنو ميل ما هذه سبحان ولا ليالو من نبع أوباهن هاي ميل كسون شوبنو أنا يدا كنت دالو قال كودل كمرك يمين حاله رجل ديفايد يقول يعني هو واحد سومر وقال هذا يكون شقي سنت سومها وهو كلا إلى لنا يا فكر كمهم كا ودجير كمهم كا قوة كذا لا يسوي إلى لنا سوما من نمط هو قوة لكن أمرك أتكو هب سانتو وحنا أنا عليه وحنا يدا عليه من نمط كهاب بحده عيسى كمان كرتا waxaan isna dambaal dambaal ka sidnaaru wuxuu leeyahay dulka aynu ilaahay nagu abuuray oo ballaaran yahay ma qanayn in nimay ku dhalatay garamaayo wasoo jireen oo dhammaan hadda wax bilaabay ma aha dad baa u soo halgamay oo u soo dhintay waligeena ilaalin jiray taariikh baa taala aan meelo kale u lin baa taala awla marka la yiraahdo waa magac soo jireena maaha inta yar hadda lagu magacaabo maaha ee bakriya hareereega maaha awdal waxa sidataa waa magac ballaaran weyn adam waxaad ka soo jeedaan qoomiyad iyo boqortooyo adigoo boqortooyo ka soo jeeda ha ogolaan in reer yar oo meel ku isku ururiyay inay ku taliyaan taa markaad ogolaato waa tirtirmaysaan taas miyaa inaga suurtoowdaa maya waxaan maanta laga hadlay la yibinaya ma aha wax cusub ma aha ruuxi dadka muxuu dib u gaadha markii la guuraa yaanu gabi la yeeso saasuma waxa ummada halka ku noolay isticmaalkii yibin maxay tahay wani ordurka anaga ale kuma dhali kartid kuma dhaqmi kartid bata soo dhaafay la abu xasan haddo way jirtaa dee taariikhdaas oo qoran tahay innagu umbaale cid kale ma laha taariikhda marka inaan dib u noqono oo sharafteennii aan lahayn ku noqono maalintii uu snf dhulka soo gashay ee ummadda la barakiciyey waxay xoolo haystay laga qaatay iyo qayr qaar baa caydoobay oo daa duumay uu magaalo soo galay kuwa ila dhashaa ka mida marka qaarkiin waxaa laga yaaba waxa inuu ku cusub yahay uu soo socday maalinba tallaaba la soo qaadayey maalinba magaalo laga qaadanayey maalinba lacagtaada madaxaaga la cashuuray meel kaloo madax la cashuuraa loo yacday ma jirto madaxa qofka meel kaloo la cashuuraa oon ahayn halkaa aan ka soo galnaan ka baxna ma jirto ma wax la yeelaa waxaan inagu socdaa wax sahlan maaha marka dhaqaaluhu kaa xumaado ee dowladdu kaa xumaato dhibaatada kugu dhacdaa waxyaabo badan bay ku yeeshaan tarankaaga way yaraysaa waxay dhaqaale ma lihin naf ahaan iyo fikirkaaga qof degan ma tihin tala ma lihin
ما أدونك كلام مرك الله ترتمي كرا ما يا مرك هذا كان واحد كهلا ورو أركيسان وحياه هني مرك كهلا إنه أسباب لا إله إلا هي ونصبينا أسباب ونصبينا ما هو حاون عمر قلنا لا سو بوده أسباب بدن بارو سمينا وحوين aan joogay Ethiopia aniga oo gaayay reego wa Ethiopia waan markii hore aan joognay markaa dadka halka ku nool inday horta waxa kula dhaqmayaan sidii waxan jirinna yani sida ay ku yeesayaan ee hoos ugu dhigayaan taariikhda ma yaqaan musabbihi waxa uu sameeyay kuma dhaceen hadaan inaga inaga arag sama hadaan inaga inaga arag kuma dhaceen waay markuu wax walba lagu dayo wax walba lagu eego ed wali soo taagan tahay ee dad qareen wax la leeyo waa mid wixii sab qaado marka halka waxa weeye walaalahayo waxay taagan tahay maanta gabdho bari oo waxa loo jiray waa nin iyo rag walba waa ninkeed baa loo jiray maanta rag walba waa dadkeeda weyn rag walba waa dadkeeda waa arrin khatarayn ku jira ilaa aynu gacmaha isqabsanno oo inagoo isku duuban arrintaa wada galana وحبي نوقف صومي معايا حبي نوقف صومي معايا كنت دير هذا إنا اسكو تكتان إنا دات سمعي ستان إنا الدولة دين وحوي دي ستان إلهي ما وحي النهاية إنا أدو إيس قيمة يسو وعنميش بي أدى على قيمة يسو oo taariikhdaada qiimeyso waa hufan dadnimadu waa taa dadnimadu waa taa halkaa laba ku joogtaan dagaal laabta koowaad waaday sumay ku tala gala dhulkeena inaynu xorashanayno waynu karaa inaynu dhulkeena xoraysano ma ku dhirana inagu بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هل كان وحكا على علي إبراهيم بحر وقاميها أولى الستين موتن ليش نشوفنا وجبوتي وآيلة أوتيل عدي شكي كيجرين ميل خلاطة هايها وقاتو مقالة قربا إلا والله قصاري موال المسافرية وعنكو عدينينا إن نولي جوني جبوتي in umadu ay meel ka soo joognaan ugu soo dhaweeyneyso in aanu nimi dadkayaga baan nimi dalkayaga baan nimi dad baa malaha laga yaabaa dhexmaan iyo dhibaato kale iyo inaan meesha la nimi oo la jabhad baa meesha tagtay waxa weeyin imaatikayagu khalkhal cidna ma gelin kumaa naasideen wanaag iyo walaalnimo iyo farxad baanu ku nimi dadkayagan soo siyaarinay laakiin waxaan noo bannaan baan sheegay waxaan noo bannaan meel kasta oo xumaani ka taagan tahay adduunka waan ka hadli karaa siiba dhibaatada awdal ka taagan oo ujeedadii aan u aasaasnay awdal isteen muufad ahayd inaan ka hadallo inaana wax ka qaban doono dhowaan taa cidna kala gabon mayno ninkii isagu doonaya inuu ummadda dulmo aanan laga hadal oo wax loo sheegi karin isku haysto arrintaas oo soo dhamaa qadiyadani waa qadiyad soomaaliyeed abadiid ambadoon wadeed yay tahay kuma gabanayno ummadda soomaaliyeed baanu ka madnahay awdal isleyn muufmanda ujeedadeedu waa taa waxay ku dhisan tahay aasaaskeegu waxa weeye siday isugu keenayheen ummadda reer awdal qabiil kastoo ku nool halkana joognana waa ku nool yihiin awdalna waa ku nool yihiin ummadda iyada sidaan isku keeni lahayn isugu ururin lahayn u walaalayn lahayn waxoogana ula soo noqon lahaayeen annagay waajib nagu tahay cidna ka baryamayno
halkana waxaan aad iyo aad runtii rabaa inaan intaanan ilaawin ugu mahadnaqo dadka reer Jabuuti siday noogu kaceen, siday noogu soo dhaweeyeen. Waa dadka iyagii, waa walaalahayagii, waxaan halkan ugu nimi sida ay meel kasta runtii noogu taagan yihiin, siday xafladahan galayna kala dhammaanayn, sida wanaagsan ee ummadda noo soo dhaweysina. Dee waa abaal maxay dhaweyn. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم magacaygu waa Umar Cilmi Sultan waxaan ku suganahay magaalada madaxda dalka Jabuuti gaar ahaan maanta waxaan joognaa hotel Eil oo hotel aad u qurux badan oo si fiican loo soo dhaweeyay ilaa maalinkii aniga ilaa maanta waxa weeye si sharaf leh oo qiimo leh ay dadka reer Jabuuti magaalada deggan ugu soo dhaweeyeen runtiina waxa weeye aad baan u faraxsanahay waana u mahadcelinayaa annaga halkan waxaan keenay dareen badii awdal la iibinayo taas oo aan dareenkaygu yahay inaan maaragtay ka diidino oo aan geed gaaban iyo geed dheerba u fuulno inaan baddayada maaragtay aanay iib ahayn oo la xaraashin haddaanu ree awdal iyo salad nahayna waxaan mar walba diyaar u nahay inaan ka difaacno oo ka daadafayno.